السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إلهنا وفتشي وحي خيركو كتشيرو ولا راه وحن ربعنا لو ذاقة صوماليات عبتانكا ماركتي فروتكا عبتانكا لغصة ميستو وآدي آدو وناكسن وحاوي وبنبنوني لبقى يبوضة وعنبي وأفوكادو يا قشار أما خيار قفل بصو يقانو وحاوي شن شاي بيكا كوبان تهي مركان شرشرنا ساسي نغطي مركو حاوي وانشيدي يا هادو مارك تعبيتان أيان كسوي سنيا قبداها ولا لها مركو وحان كلات تلين يا أو صوماليات قفكي أوودي كرا أو هيلي كرا inuu cabitaan ka sameysto qajaarka maartay qajaarka cambaha avokaadada iyo babanooniga especially babanooniga gaduudan aad iyo aad buu wanaagsan yahay xagga dhiigga ayuu sifeeyaa kaayal uga ah maartay indhaha iyo timaha iyo ciddiyaha ayuu u fiican yahay qajaarka maasha allah jirka ayuu maartay qurxiyaa jirka wuu qurxiyaa maatara wuu qooyaa marka cambaha ma sha Allah asna sidoo kale waa aad iyo aad qudar u wanaagsan oo jirka iyo quruxda ay u fiican sidaas oo yelo go'u yahay oo kale ayad yelo u noqonaysa ma sha Allah oo avokadada ma leeyni sheegahay marto wanaagga ku jira ma sha Allah aad iyo aad ayadu u wanaagsan tahay marka qudartan taa jirjirtay inaad sidaan u cuntid waxa ka wanaagsan inaad shiidid oo iyadu cabitaan ah marto aad cabtid si ay xididadaada iyo dhiigaaga ay u gasho marka waxa way halis daweeyo halis fitamiinyo fitamiinku marka aad qudradda aad sida aad u cuntid oo sida aad isku maartay aad isku fitamiinisid ma sha Allah jirkaaga qurux buu noqonayaa maartay xididadaadu nadiif ay noqonayaan dhiigaagu nadiif uu ku noqonayaa energy fiican aad helay timahaaga adiga dhan caafimaad badan oo aan dareemaynin ayaad maartay helaysaa waayo waxyaalahan waa waxyaalaha ka yimaada maarta dhirta iyo dhulka ka soo baxa wixii dhirta ka soo baxa maarta aad baa looga faa'iideystaa marka walaalaha waxaan ka codsanayaa in maarta la shiito la jarjarto la cuno la isticmaalo dadka timuhu ka go'aan insha Allah timuhu way idin soo baxayaan dadka maarta xididada leh oo dhiiggu xirxirmo dhiiggu waa idin maarta nadiif ayuu idin noqonayaa aan marka ka faa'iideystay ilaahay idankiis avokaadada waan garanaysan maaragtay iyadoo faa'iidada ku jirta cambaha sidoo kale marka laga faa'iideysto gabdhaha Soomaaliyeed halis fitamiinyo halaga faa'iideysto qudaarta odaga ha loo jarjaro hadii oday ku joogo waalidka oo waayeel haduu joogo maarta jarjar yar yareey shiid hadara wiilasha iska boolada sidoo kale shiita qudradda shiita jirkiinu qurux u noqonayaa ma sha Allah indhihiina maaragtay galaasiya uma baahanaysan waayo qofka markii fitamiinkiisa oo maaragtay dheel istiran yahay xagga indhaha xitaa ma sha Allah xagga nuurkooda iyo maaragtay qurux full ayana indhaha maaragtay nuurkooda ku noqonayaan ilmaha galaasiyada loo soo qoraayo maaragtay ha loo shiido ha loogu daro maaragtay ii sheeg bahalka la yiraahdo maaragtay strawberryga waa ilmo strawberryga jecel yihiin marka strawberryga uu macaynayaa marka sonkor ha ku darnina sonkortu wax wanaagsan ma ahan caafimaad ma ahan sonkortu maaragtay walaalyaal sonkorta iska ilaaliya sonkortu waxay sameysaa burooyin marka ilaahay idankiis sonkorta ha laga fogaado in Allah inta ka fogaa kartaan sonkorta ka fogaada faadka ida xambaarsan buraha ayay keentaa makaanka bura ayay u keentaa marka walaalaha Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa rag iyo dumarba qodradan waxa dhici karta intaad soo gadid inay talaagada maarta ku madoobaato marka qofkii awoodi kara Soomaaliya xitaa way taalaan oo khiyaarkaas ma garanayo ilaa cambaha avokaadada babanooniga maasha Allah dadka sonkorta qaba xitaa way u fiican tahay dadka dhiigkarka qaba way wanaagsan tahay jarjar and then sheet mishiinka ku sheet haddii mishiin haysanin oo aadan awoodi karin lacag aad ku soo gadatid sidaas waad ku cuni kartaa marka wax weyn ma aha mididaas aad ku jarjaraysaa laakin haddaad heli kartid mishiin aad ku shiidid maaragtay ama dariska ama adigu aad soo iibsan kartid maaragtay inaad shiidid ayaa fiican waayo cabitaankii maaragtay
xididada ayuu ku galayaa jirkiibu maarta dhaqayaa wasaqda jirka ku jirto mayraya xididada xirxirmo furfuraya dadka waayeelka ah waalidka ah aad maarta loo nafaqeeyo jirkooda ha lasoo celiyo ilaahay idankiis marka ha laga faa'iidaysto adoo weliba baahan maaragtay cabitaanka cab ilaahay idankiis qadada ka hor ama maaragtay waqti qadadii 2 saac kasoo wareegtay oo kale ayuu aad iyo aad u wanaagsan yahay mid la arka haaf baan ka gooyay maasha allah kaa gududan baan aad u batshay baalkaa gududan oo ah maaragtay banbanooniga maadaa fitamiin aada u culus lagu sheegay ayaan aada u badiyey marka waxa weeye waa kaa quruxda bal eeg maasha allah hadhow jirkaagu dhan saas u qurux badnaanayaa marka walaalayaal ka faa'iideysta dadka maaragtay wejiga haaraha kule dadka maaragtay saasoo kale aragtida indhahu dhibaydo dadka maaragtay galaasyada loo soo qora dadka madax xanuunka qaba cuna ilaahay aamina hilibka iska yareeya insha allah allaha idinku maaragtay allaha idin barakeeyo allahna noo wada barakeeyo khayrkana maaragtay wixii khayr ku jira allahna waafajiyo markaa fududaysanina annaga waxa weeye soomaali haddana qudradda waa fududaysanaa marka walaalayaal ha fududaysanina insha allah bilkariim shabaabka markaad soo samaysanaysidba ha kasoo tegin qudaartan aada bay raqiis u tahay aada iyo aada bay raqiis u tahay waa in alaay waxa la gato waxa ugu qaalisan maxaa tiraahday avokaadhadaas iyo qudradda iyo haddana inta meeshan saaran iyo cambaha ayaguna waa genigeni waxaan u malayna $1 iyo wax yar baan kasoo baxshay marka dhulka nagii soomaaliyan aada bay raqiis ugu ahayn maasha allah qofkii awoodi kara inta awoodi karta ayaan xitaa isticmaalin oo waxay qasanahayaan soomaalidii wax baakadaysan oo maaragtay laga keeno carabaha iyo china iyo marka walaalayaalow cuntada baakadaysan iska ilaaliya sonkor baa laga qaadaa sonkor badanay kasoo buuxshaan xitaa liin dhanaan ha ahaato adigu shiido jarjaro haddaad mishiinka aadan haysani saa u jarjaro si dhuudhuuba u jarjar salar ku dar taaseed haddii kale saan u jar sidaan ku cun waxaa kale rabadaan baa soo dhow ilaahay idankiis marka ha laga faa'iidaysto waayo jirkaaga dad si fiican u dhistid oo fitamiino fiican aada cuntid rabadaanka iyo gaajadii maarata waad iska celi kartaa laakiin qofaan nafaqo lahayn oon maaragtay aan awoodi karin maxaa tiraahday baahidiiba aan xamili karin maaragtay rabadaankana ma awoodi kartid marka waxa weeye annagu soomaalida waxaa la yidhi adduunka ayagaa ugu tabar yar ayagaa ugu cimri gaaban maxaa keenay baastay barisa cunto ka naqaanaa marka walaalayaal ka faa'iideysta ilaahay idankiis walaalaha kale u gudbiya haddaad ka heshid maarata sokareeb saar haddaad maaragtay jeclaatid walaalaha kale u gudbi qolalka ugu tuur aan ka faa'iideysano qudradda waxyaalaha dhulka kasoo baxa waxyaalo fara badan oo dhulka kasoo baxa ayaa idin soo sawiri doonaa sidaanan iskugu jarjaray mid la arka haaf waayo dadka gobol baan aqoonin sida iskugu dardaraan marka waa qajaar cambe avocado banbanoni oo 2 qaybooda haddaad hata 1 qayb haysata waa ku dari kartaa laakiin mid la arka fitamiin gooniya ayaa ku jirta hadhow saxankaas ku shube mishiinkii baad soo qaadanaysa waa shiidane baastada iyo briiska ayaan qaymaynaa qudradda ma qaymayno walaalayaal qudradda aan qaymayno aan soo iibsanno aan baranno ilmaha ha la baro ilmaha xataa fitamiin xumada iyo carada iyo maarata la gariiraayo waxaa la ogaaday fitamiinku inuu ka dhammaado soomaali waxaa la waa bilaa fitamiin marka dhallinyarada xitaa ha loo shiido ha la siiyo si ay u degaan si ay kamdhaan u noqdaan si ay fitamiino badan u helaan wiilasha dhallinyarada ah gabdhaha hooyo ayeeyo awoowo aabo dadka waayeelka especial dadka waayeelada soomaali way ku hoos baktiyeen qofka uu waayeel noqdaba xagga qabrigaaba loo sii riixaaba marka ittaqillaa soomaaliyey waaridka ha la ilaalsho waaridka ha la nafaqeeyo sida caruurta yaryarka oo dhasha uga fakaraysid ha looga fakaro marka ka faa'iideysta markan shiid mar maaragtay qudradda kale waa idin soo sawiri doonaa 4 haddaad isku shiidid macaan xitaa uma baahnid ha sonkor ha ku darin marnama ha u dhaweyn sonkor waayo cambaha ayaa maaragtay ah macaan iyo qajaarkaba marka dhallinyarada ha la siiyo maaragta caloosha wuu buuxiyaa maasha allah hadhow qofka galaas biyaha haduu ka daba cabadaaseed uma baahna
وشيدان إياه هدو مركو عبار جودو قلاس بيها عبو وما باهنا دو سيدي دا كوعنانا كابا سيفي عن لكن إن لشيدو أيا واناك سيدان هورو إنكو كسو شاقي مركا ولا ليالو قطرة دا أمبرانو قطرة دا أمبرانو دان يرادا باستا دا إبريس كو قوضي و أياقا دان نفاق الدرادو كان مقاطو نمانكا سوماليين مارك دي هلا برو نمانكو بهاد يجيلا لقطرة دا مجعلا لكن حتى دي لو شيدا مجعلا لكن مارك دي هلو قرقرحي هلو ناشناشو هلو شرحة فيتمينة دا كجيرا مارك إن شاء الله بالكريم رجعنا نعانسينو وايلا دا وروايلا دا وروايلا دا هلقا فكرو وواردك واوين هلقا فكرو داتك واردك واوين هايستاو ولاليالو كفكر واردكين قطرة دا وشيدا إلهي إذن كيس مركا هدي تمو كعدادن هيان هدي عديو كدل دلاع عيان أما كوعد عدادين هدي أدالن تهي هدي وجه غهارة إيو مارك تي إيو إياد كل إيالة تي محات اللباتي جيح جيح هدي إن لها أرك تي دوكو غير تهي هدي مارك تي لأختر كمركز دولات كو سيو سعود مايا لأختر كو كين تال مارك تي كنين يو كو سوصينا يا وحبا فائدة ماله مركا كفائدة سقوط ردة محاترا ديقيرها إن شاء الله وقوصو صور الدونا مركا عابيتانكا هسوق قدنين عابيتانكا أدوالا ليالو سوقين كسو قديسان أولا ليالو أدكا سو إيبينيسان أما بخشدها كتشرا أما دالوينكا كتشرا أولا ليالو إسكدايا سنكرا كبوح دا كالارا كبوحا كالا كيوا واحد لكي كسو بحاي أود أكتها أدوق عمتا دا كوشي دا واحد قدر تا أكتها مركا إلهي هنو بركيو ولا لها سوء دوادة خير بنا الله إذن سيو ولا لها كالوسي قد بيا جزاءك الله خير آد إيا آد بدو ما هتسنتهين آن إسقار قارسينو آن إسكو فائدينو ويحي وناكسن أو فائدة له آن إسكو شاقنو إن شاء الله بالكريم آن إسكو نحريسنو إلهي أدان إسكو نحريسنو إلهي لغنو نحريسنو يا أمد الصوماليات مركا خير بنا الله إذن سيو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.